saaka waxaan ku suganahay xaafada diyaacan ee magaalada Ceyr Gaabo. Waxaan ku qaybinay deeq bustayaal oo dhan 20 qoys ma 20 buste shalay tole. Waxaan ka soo qaybinay xaafada xaafad Soomaali ee magaalada Ceyr Gaabo 720 buste oo iyaguna aan u soo qaybinay dadka danyarta. Sidoo kale waxa jira qoysas kale oo iyagu aan xaafadaha ka tirsanayn oo ku nool gudaha magaalada Ceyr Gaabo oo runtii yana aad xaaladoodu u daran tahay oo aan iyaga goobahooda ugu geynay qaybta kale ee bustayaashan oo dhammaan 64 buste. Deeqdan waxaa soo dhiibay hablo muxsiniina oo ku nool magaalada Ottawa ee waddanka Canada. Hablahani waxa ay daawadeen fiidiyo laga duubay gaar ahaan xaafad Soomaal xilligii dhaxanta. Markii ay arkeen ayay deeqdan iska soo ururiyeen isla markaasina soo direen. Muddadii ay soo socotay ayaa qaadatay intaasi. Xilli wanaagsan ayay soo gaadhay dadka. Hablaha muxsiniinta oo inta badan ka qayb qaata taakulaynta dadkooda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Saakana qoysaskii ka faa'iidaystay waa kuwa halkan ku wada sugan. Halka waxaan uga mahadcelinayaa hablaha Ottawa jooga ee ku soo deeqay bustayaash labada xaafadood, xaafad Soomaal iyo xaafad Dayacan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Ilaahay halka aad ka soo saarteen wax roon ha idinku bedelo. Maadaama aad dadkii masaakiinta ahaa soo gaarsiiseen bustayaasha, waxaan kale u mahadcelinayaa nimada saxaafadda oo si weyn uga qayb qaatay maxay haytay taakulada ay soo gaarsiiyeen labada xaafadood. Inaa wixii kale oo aad u heli kartaan iyo intaa in ka badanba waanu idinka baahanahay. Halka waxaan uga hambalyeynayaa oo uga ducaynayaa dadka Islaamka ah ee muxsiniinta ah ee u soo dhiibay dadkan danyarta ah ee bustayaasha. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa sidaa la sheegay 720 buste. Waxaanu u garanay dadka masaakiinta ee sirqayinta ee curyaamiinta ee waalan intaas ay ka dhaxayso in la siiyo bustayaasha. Maxay haytay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkii keenay in habraha muslimiinta ah ee Canada ee deeqdan la soo baxay in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, in Ilaahay meeshu ka soo saaray in ka badan u geliyo, in Ilaahay u barakeeyo xooggooda iyo ubadkooda iyo maalkoodaba. Inu ka codsanaynaa inay inta in ka badan insha Allah Ilaahay idamkii noo soo dhiibi doonaan iyo leday soo dhiibi doonta Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaanu ka codsanaynaa in ka badan oo intaa haddana si ay u wada liidata oo iminkana hareera tuban oo aan busta ahayn oo hul ahayn oo waxba ahayn ayaa hareera naga tuban inay noo soo kordhiyaan baanu ka codsanaynaa. Waa ugu soo deeqaan xaafadan waxeeda xaafad Soomaal waa xaafad dadka dayacan soo galo. Intaasaanu ka codsanaynaa waana u ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Allah ina wada nabad gasho dadkii waa aabta soo dhiibay iyo annagaba iyo Ilaahay ha nabad gasho. Ilaahay ha gargaaro. Waana la soo gaadhay deeqdii oo bixiseen. Waxaanu doonaynaa inaan noo soo kordhisaan hablaha nooga soo dhiibay kana deeqda bustayaasha. Waa u mahadcelinaynaa Allah u gargaaro. Annaga Allah noo gargaaro. Waa ciddan u soo dhiibtay waana soo gaarsiiyey caawina ah oo ay noo soo dhiibeen hablaha Canada ee Ottawa. Annaga u baahan dadku waa baahan yahay wax badan baa baahan. Marka saaka halka 20 bustaan ay ugu qaybiyeen anaga xaafadda Dayacana aad iyo aad baamaasiin waana u baahnayn. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa u bedelay wixii ay noo soo dhiibeen khayr Allah ugu bedelo halkii. Waxaan u mahadcelinaynaa hablaha noogu soo deeqay alaabta bustayaalka. Waanu u mahadcelinaynaa in Ilaahay iyana u barakeeyo wixooda. Anuna Ilaahay noo calfo. Hablaha Canada deeqda nooga soo dhiibay ayaanu u mahadcelinaynaa iyo Ilaahay noogu soo dhiibay. Waana la soo gaadhay si wanaagsanna waana loo siiyey. Iyagana Ilaahay wax roon ha uga jaasay.